حرق حرق حلمها واحد مدة حرق إنك وارق وصل سحرق دولت وحرق هدي وطن يوردن الحلو أنت ما لحد على الحلو رقبا نقدم بيا أو سوت هاجن حرق إنك بقر ما إنه أنا وحلا عليه وحرق لي رحلة وأنا كبقر إنه مشوس حبنا كبقر ما إنه مركب واحد لوبة هي حلبة لوبة هي هاتن بربر كيغو واحد فريق سياسي علي أحمد علي عنتر وكمد المسؤولين تحسب معارض كوضني إن علي عنتر واحد شراء خلاف سياسة ده دلك كتشراء برا أرنتها السيادة وصاد وركتها بسم الله الرحمن الرحيم مركو روا السلام يا صاب تي في يشغاليه سبا مرلباد حوي دلك هذه شراء مركا أي دورش سودو واتو مدمدو باقلا أنت نبض اللي هاي الخيستنا كمشة قينو حولها لو بهاي هاي إلا صح وايو دورشك استبوا حبا على جبرته بحيل لجبرته أنت بلا صح وي لكن وحبت مودي سابق أنت مركي هرد دستور كوكو قرنيت إنسان دول بوح على جسير ديمو ودبيات اللو جيستو دستور كاسو أي هذه شرارة حكومة تسمي سو أما حكومة دي بسمية waxweeye en wax aad iyo aad imi suuq qasan wax cad oo la arkayo oo waaga bariyay ah oo cid waliba garan karto in doorashooyinkii la isku khaldo waxaana nasiib darro madaxweynuhu khudbadii uu ka jeediyay meesha la yiraahdo Cadaare Gaabo gobolka uu ka hadlay wuxuu sheegay in adeer labeedka leeyahay ay mucaaradku doonayaan inay soo hormariyaan doorasho dambaysa taasoo aan waxba ka jirin waxa weeye 30 November taa uu ka qaylinayo 30 November waa markii uu qabsaday isagu 5 sanoadood ha ka tirso maalintii maalinteedii weey marka maalinta maalinteedii doorasho inay dhacdo waa waajib dal walbana waa sida madaxweynuhu extension iska raba sidoo ku rabaana waxa weeye shaar leeg inuu tosho toddoba nin oo isagu soo doortay oo uu leeyahay wax kala saaray oo kulmiye ah oo jeeni qaaran xisbigoodi ayuu imika geeyay inay kala saaraan ururada soo socda ururada soo socda dhaba geeyo waxa weeye aan looma diidana waqtigeed markii gaadho laakiin waxa soo horreysa hadii Ilaahay laga baqayo oo ay cadaaladdu jirso waxa soo horaysa doorashada November 13-keeda December 26-keeda ayuu liisan ku dhacayaa maxaa hayday liisanada ay dhacayaan xisbiyadu koodana saas ku haysta sidaa daraadeed waxa weeye wax loo baahan yahay in aqalku shaqeeyo haddii xoog noqoto waxba inaga xumaanaya dalkana wax weyn baa kaga xumaanaya marka Soomaaliland si aan wax badan ugu xumaanin wax loo baahan yahay inuu madaxweynuhu tanaasil iyo sharciyada raaco haddii kale dee wixii yimaada mas'uuliyadeeda xumaanteeda iyo isaga qaadaya taasi waa taa talabaad waxaan halkan doonayaa in kaga faa'iideysto waxa jira siyaasiyiin kala duwan oo ka tirsan isbahaysiga mucaaradka oo maalmihii ugu dambeeyay ku xidhnaa xabsiga Madheera wax weeye nasiib darro aad u weyn baa dhacday waxay xaq u leeyihiin xurriyadooda ayaa lagu xiray oo ay ku hadli karaan waxay ku hadli karaan baa lagu xiray waxaad moodaa in dawladdu ay imika iska laalaabtay sharciyadii oo si alaaliye sida ay doonto ay yeeliso nin waliba cid iska soo xidhanayo qaar yar yar oo iska durdurin ayaa iska xidhan kara qofka waxaad moodaa kala dambeyntiina si lumayso waxa weeye dad kala dambeynta la soo celiyo nimankaas xaqa ku hadlay xaq darrada lagu haysto Cabdullaahi Cukuso ninka la yiraahdo Xamarji Yuusuf Kayse iyo nimanka kale badan ee kula jira xariga iyo suxufiyiinta faraha badan leh iyaguna xidxidhan qaar horena saasaa u xidxidhay in loo xukumay oo si xaq darraa loogu xukumay iminkana xaq darradii baa la wadaa weli iyagoon la keenin maxkamad baa dooraad inta la keenay isla subaxii lala kalaahay haddana sidii ay yihiin
dad maxay argagixisaa ayaana loo siday oo la diidanaa inay dadku isugu yimaadaan goor hore oo ay arkaan oo ay fadhiistaan meeshuu dhegaystaan maxkamadda. Waxaad moodaa sharcigii in la waalayo, sharciga haddii la waalo dhan walba waa lagu qadi, dhan walba waa lagu qadi karisxun iyana wax kula. Or waxaanu leenahay dalkan ha loo joojiyo xooggan iyo boobkan ka socda xagga dowladda. Dowladdu tanaasil badan ha samayso, madaxweynuhu yuuse soo taaginuun mid horaanu u dhaafnay markii inar iyo raac laba sannood aan isku haysanay ayaanu idhi haddaanu mucaaradka nahaa inuu isu legadno. Maanta laysu legdi maayo waa lays eedaya, waa in uu maxaa hayday yeelaa dadka oo dadka maqlaa oo tanaasil sameeya. anigaa soo baxay buu yidhi kuwan la tartami maayo buu yidhi khudbaddaa maalintaa dhaweyso. Wuxuu yidhi kuwan iminka la tartami maayo, ururada wixii ka soo baxaan la tartamaya oo maysaga isu haya, xisbigiisuna uu soo baxay, xisbiyada kalena uu ridi, kiisi inuu dhacay yaa og. Dadkan uu isu keenay iyo shaararkan uu toshay ayuu doonaya inay wax ku qabtaan. Waxaa khalada oo khalad aada u weyna in dadka taxadiga iyo dhibaatada laga saaro ayaa habboon oo laga daayo. Nimankaa xidhan waxay ku xidhayiin ma jirto, waad hadashay oo xaq u leeyihiin oo dastoor kuu fasaxay ayaa lagu haystaa. Dastoorkan maalin walba uu jabinayo xukuumaddu ay jabinayso, ha ka waantowdo haddii kale reera la noqonaya. Xadhigu xal maaha. Waxaad moodaa xadhig inay ku aargoosanaysa xadhig dowladdu, war xadhig haddii waddan oo dhan la xidho, inta madaxda la xidho, rag baa naga dambeeya oo soo taagan, xadhigna ka baqan mayno anagu. Waxalaale wax xadhig la yidhaahdo oonu ka baqanayna ma jirto, xabadna ka baqan mayno. Marka waxaa loo baahan yahay xal baa loo baahan yahay. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.